حسن هنا يقول لي هذا بورت كشيء بورت بور مساخن إسراء وقاعدة ومرضى صوماليدي ما توحن قتل ما برعان وقلي فرم برع إلا هرقيس انت قد حيث إلا قعلباح تحدود كدوروس إلا ماش اللي داهرو هرقيس قلبين دو قبحو إلا انت ما تعنق حيثنا أسكري كلمة شوهو لكن أنا قلبة بلود ولي ميجارين تاسانا چانس كانوا حنا سي عرقا سيدا أود الدنمان تديار ونحي ديغان كيغي إي أنقو أود إنا نقول إنو حرقيسا إي برعبا واسمقانا داب كان ما أنت وحا مرتينو أه داوضيال إي ديغيستيال حسن عبد عيناشي وأحبين سره يولي با لطالية سره وكتر سند راقا وبيسان إيقان لباح حسن عبد عيناشي سودو وكسودو دلشير dadka Soomaaliyeed kuma cusbid laakiin isbeddel cusub oo xawli ku socda ba gobolka ka socda aan ku bilaabo waa kuma Xasan Cabdi Aynaashe fallan isbar Soomaali inta aan ku aqoon mid la marka hore waan salaamayaa dalcir hawlwadeenada maxamed iyo dadka ku xinaa Soomaaliyeed marka labaad Xasan waa xuquuq dhashay Burco oo Soomaali wax ku bartay dabada ayuu soo baxay oo marka muddooyinka taariikhda bartay historyga wax loo yaqaan marka muddo dheer baan ku jiray historygaas intii dambana xagga siyaasadaha ay ila gashay marka inta inaha sunbay taariikhdeedu tahay ma fadeeyo waaye wa ma san tahay aan ku xujiyo isbeddel mugle ayaa ka dhacay Soomaaliland oo maanta ee qar kala laada SSC qaatamo korbay u sii baxaysa iyo waliba halganka urdanka ee beesha garxajis saddexdaas qodob mid mid u faafay adoo ka bilaabaya Hargeysa iyo Muuse Biixi iyo in Soomaaliland ka dambeyn doonto ee Muuse Biixi in kale marka hore hadaan ku horeeyay Hargeysa iyo maamulka ka jira horta waxani wax leeyihiin ummada Soomaaliyeed hadaan history ahaan ugu qeexo saddan goora leedahay marka dhinac walba ka marto ee sugeysato taariikhda way aragnimada iyo wixii adduunka ka soo dhacay aynu way arag ka ahayn ilaa maanta markaad eegto saddan goor la yiraahdo waxa soo xirantay saddonkii sanadood horta markaa soo xirantay soo gabagabowday Soomaaliland waxa ku sababaynaya markay ninkan dooranayeen wixii lagu dooranayay waan garanayaa waxa lagu dooranayay qodobo ninka si ilaahay la yiraahdo isugu yeeray dadkii kula talinayay iyagoo yaqaanay saddon sanadood ninkaas wuxuu ahaa xitaa even xagga maskaxaan psychology ahaan iyo aad u yaqaanay waxa ay dadka kula hayaan ninkani kaliya wuxuu yaqaanaa cadawga gudaha iyo ka dabadaba si loo dagaalamo horta sidaas aan lagu kaday constitution uu iyo dhaqaale u sameeyo dadkan cadaalad ku maamulo maxay tahay boob iyo masuumaasa oo ka yareeyo qabyaalad iyo xad waxaas professional buu ahaa 20 sano ay yaqaaneen sidaa wada horta shaqadu haya waa shaqadii loogu dhiibtay siinaa iyo ugu sii dhiibtay dadkana ku doorteen dictatorad kuma qabsanin 25 sanadoodna way yaqaanin dagaalkii 94 rigi riday waxa ee nabad diidayba markii la siinay nabad u fadhiista sida awooda horta maanta shaqadu haya waa shaqadii loo dhiibtay waa qodob qodob labaad inay soo afjarmayso waxa cadeynaysa markii ninka loo dhiibay lix sanadood ayuu soo waday kala furkeeda kala burburinteeda isku dirkeeda leynteeda iyo xarigeeda iyo arjuuqdadeeda qabyaalada iyo eexda iyo boqka intaas oo dhan oo isweelisa ayuu lixdaas sanadood soo waday waxay ku soo afjarantay maanta siday ugu talagaleen I don't know ma garanayo meel kale in laga wado burburinta laakiin waxaan baan garanayaa uun inay talada lagu keenay ninkan wax meel kale uga yimid maaha waxaan la garanayay maaha siday doonto wax ka ahaato way ugu talagaleen waxay soo afjarantay taasna waxa cadeynaysa maanta sideedii bulood iyo wixii ka horeeyay ee 900 iyo 19 kan nin aqoon yahay la dilay ee cid waliba la xarashay warama ciidamadaada ciidamadaad ka saar ama dadkan wixii dilay aad haysta straight walba askartiisa iyo nabad sugidiisa taagnayd hal qof looma soo qaban waa la ogaa inay dhacsatay in badan baa lala hadlay wuxuu ku daray oo ku taliyay haday is dhaqaajiyaan wixii wax garada waa ka leenayna haday is dhaqaajiyaan waxa weyn waan uga dari doonaa waan ka rari doonaa dhulka waxaan intaa ku darayaa waxa jira shirkada oo 200 iyo kontra askari loo tababaray ee deeb loogu tababaray baa jira meesha joogan waxa uu helisa arrinkaas petroleum-ka iyo macdanaha ayaa meesha uu helisa dagaalka iyadana wax dabada ka riixaya aan filayo taa marka aan ka imaado waxa uu helisa deegaankan la isku yiraahdo SRM-ta
booyada loogu dhaamiya biyihii maxamed siyaad dareen geed deeb loo daato loogu dhaamiya macnaheedu waxa la gaaray
gaaray meel xitaa biyaha la iska oobiyo hargeysa daanta aanu deganay waa biyo la'aan dad haraab bay ugu dhiman gaadhaan dad halkaa isla gaaray iyadoona ayida loo ogoleyn biyo la'aan idaa dhoobiso cadaawada taalla waxay gaadhay meel biyaha in la iska oobiyo la iska jaro in that case waa qoladayada taagan waa kala guranaynaa inta deegaan aanu leenahay cashuurteeda waa ka guranaynaa reer waliba maanta soomaaliya intay deganaa bay xukumaan qolana waa qoladeeda halkaa gaadhay qolana waa qolada oo qaraabsiga iyo dhiigga iyo xaqdarada dulmiga dadkooda lagu samaynayo qaar daba qoodhiyaal baa la yidhaha qaar horgalayaal baa la yidhaahdaa qaar maxaa heetay magacyo badan bay leeyihiin xaggayga digsi xagataa laga yidhaahdaa marka dal qoladaasna waa jeero ku macaasho adduunkao dhan waa sidaa traitris dadkooda dhiiggooda loogu dhiibto dulmiga lagu samaynayo inay u hayaan iyo gruubkaa weeye gruubadaasi waa saddexdaa gruub maantana waxa ugu xoogroon gruubka iyaga leh cadaalad darradiiyo dulmiga waa kala guranaynaa maanta tanina ha dunto cid waliba meeshay doonayso reer awdal waa fasaxaynaa waxaanu leenahay maamul gobolkiina samaysta sool iyo sanaag maanta waanku ka hadlay dhulkiinii qabsada cadaalad darradiiyo dulmigana deyr iskaga xida saddexdaa gruub weeye wax kale oo kasoo baxay waaye sidaad carabka ku dhufatay hadday saacadii bar ka hor oofwareen baa hadlay hogaamiyaha buurta gacan libaax isagoo hadlay wuxuu sheegay in muuse biixi looga baahan yahay in isu soo dhiibo ama gurigii morgan ay ugu tegayaan ma waqti baad u qabanaysaan muuse biixi inuu isu soo dhiibo maxaa idinka hortaagan waxaweye horta marka ugu horeysa waxay jirtay jabhadani wax biliya something ka yar inaad ogsoontihin mooyaane weli wax sidaa u dhacdo deegaamada intaa isu kala jira iskood u qabsada iyadoo janis aanu ka helay sool wixii meesha joogay askar ahaa sool la qabadsiiyey waxna uu isagu isku ilaaliyay xaafadiisa oo ay marka horeba cidla iska ahaydo shaqaalo yaryar iyo askar booliisi joogtay taasi waa qodob qodobka noo hirgeliyey bil iyo wax laba bilood ka yar inaanu halkaa ku gaadhno oo aanu isku difaano saldhigayaga adkaysano dhaqaalahayaga aanu maxay habaysano wixii kale awooda habaysano iyaga oo na daawanaya sidii reer sool iyagoo daawanaya ku hor tababaranayeen ay u hubaysanayeen oo u tababaranayeen ee maxay tay isugu qayshanayeen oo u diyaargaroobayeen isagoo iyagoo indhahoodu shan yihiin ayaanu hortooda ku diyaargaraynaynoo waddooyinka islahaynka xidha ku laynay oo banaysanay burco iyo hargeysa maanta cidi iyo berbera cid noo dhaxaysaa ma jirto sidaa awadeed waxaa hortaagna wax kale ma ahayn waxaa hortaagna waxay ahayd diyaar garow as you know jabhad sanaday qaadataa kuwa ugu yar snm imise sanadood bay qaatay adn baa lagu dhawaaqay adtoddoba sanadood in that case jabhaduhu muddo dheer bay qaataan kuwa etoobiyaad ogeed adduunka oo dhan laakiin annaga laba bilood weli may gaarin taasaana jaaniskana waxa na siiyay arrinka sidaa aawadeed baanu maanta diyaar u nahay deegaankeygii iyo annagu awood inaanu u leenno hargeysa iyo burcaba waa ismaqaanaa dadkan dadka iyaguna waa diyaar taa aawadeed baa keentay halkay sharcisha kaga soo dega buurta odayaashii meesha ahaa ee saleebaan gaal dirtay oo adeerada u ahaa ay yidhahdeen waxaanu amar ku bixinaa in sharcisha lagaga soo dego magta la bixiyo waa jawaabteedii shantoodii cisho way dhammaatay annaga shanteedu imikay bilaabatay waa deadline waxweyan waa go-aan laakiin soo qabashadu diyaar garowgeeda iyo weliba maantaanu ku dhici karo guriga hargeysa moorgan wax laali deyr lagaga xidhan ma jiro in that case anugu ma odhanayo taliyayaasha ku shaqale aase advisor baan ahay odhan maayo waktiga iyo waktiga laakiin amarku wuu dhacay goortuu doonana uu fuli karaa hadda waxaa bilowday canshuur ururin ka bilaabatay dhammaan deegaanada dhowaan la xoreeyey iyo weliba canshuur ururin magaalooyinka hargeysa iyo burco iyo kulamo ganacsada ah waa horumar mug leh maxaa suuragalay maxaase suuragelin sofar kolley waktigan xaadirka waxa jira arrimo aanaan diyaar u ahayn waktigan inaanu ka hadalo laakiin wuxuunba kuu sheegayaa un inaanu dadkayaga u sheegnay cashuurtii dulmiga ahayd ee caruurtiina lagu leenayay ee maxay ahaytay deegaanka dhaada iyo gacan ku dhiiglayaashu ay qaadanayeen ee caruurtiina lagu leenayay in aad kuwa noolayn ay usoo dudaan xaggooda welibana aanu cashuurta ka dhimi doono oo sidii looga qaadayo boqolkiiba aan konta ka dhimi doono u nixi doono dadka iyaga kuna ilaalin doono waxna ugu qaban doono waxa laaliyo wax deegaamada iyada xitaa biyogelin male oo xafiis male oo wada male oo dhakhtarka iyadu degmooyinka iyagu waa xidhan yihiin iskuulada iyadu annagaa mushaarka
سيما معلمين تا ما مل ما سيو إن ده كيس أول ما مل ما هيسن دولة نو ميتشوجين ما مل ما تشوجين عداوت عداوباك وتشوجين ماشة كاسو مالنا كقبرنا يجنا سأي واحد هذا عروت هذا أشقى على سانو دوين يدخل هذا أفرطان الله غفر وانت صنع شورتو تدكم معنا نقلت لنا يجنا قبصنايا يجنا ما مل هذا الدولة ده هو سقبصنايا دموينك يملك سو عنو تشوجنا واتا أنك وتشدريرو waye halganka beesho waa bilow waana mid maanta guru dhow beeshuna wax badan bay beelaha kale ay saaq dhamaantood ka tirsanaysa ee waxa tahay taariikhiyan dhaqan yaqaan beela yaqaan waxa la soo maray waa la socota maantana waxaad ka mid tahay maskaxda dhalayaaka nala qaybso siyaasada dhalayaaka gacan libaax muxuu aaminsan yahay madulka beesha in la xoreeyo deedna dowlad goboleed la raadiyo sida SSC qaatumo ma Soomaaliland inta isaaq ka dago in aad gacanta ku dhigtaan oo gooni goosadki meeshii ka sii wadaad iyo Ingiriis baa dhul la siiyay mise hadda marka hore meeshan Soomaaliland waa lagu kala tagay marka hore waxaanu taabacsanaa waxaanu taageersanay Sool iyo Awdalba inay goboladooda xor u noqdaan halkaas lagu heshiiyo wax la wada yeesho waa qodobka noo yaala la ay timaado wax la wada leeyahay ilaa ay timaado in maamulkan laga saaro meesha ilaa ay timaado haddii ay noqoto in laga saar waayo in nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa qabsado inaanu Soomaali wada hadalno inaanu Sool wada hadalno reer Awdal wada hadalno xiriir samaysano Soomaali cid walimana ay noo furan tahay wada hadalkeedu iyo wax isdhaafsigeedu iyo maxaa hayto wax la haasheeyeedu baa mushtarigeeda nabadgelyadeeda ay noo furan tahay wixii intaa ka shisheeya aanigu waxaan ahaa dadka weyn aaminsan muddo 22 sanadood ka shaqeynaya active ahaa Soomaalina way isnaqaanaa laakiin aniga daayga iyo jabhadu waa kala duwan yihiin balse inta aanu maanta uu sheegay ee uu sheegay in aanu walaalnimo iyo saaxiibtinimo ku wada leenay beelaha harti is wax isdhaafsi waxa ay tahay heshiis aanu wada hadli doono taa waxaan u dhiganayaa waqtiga aanu dhulkayga qabsano ee maamulka dhisano wixii ka dambeeya ayaan ka hadli doonaa maanta qodobkaas waa no comment waayahay wabaasan tahay mar kale taariikhda Soomaalida in maanta aan ku dheeraano ma rabno oo mar kale aan u soo laabano laakiin dhanka halganka waxaad ahayd maskaxdii caara keentay qardho halgankaasi meeshuu ku dambeeyay waa ognahay kan maanta muxuu kaga duwan yahay kii caare la horta caare wuxuu kaga duwan yahay caare waxaa shaqsi caroobay markii dadkiisa la laayay ee la fuyeen 8 goor la isu dhaariyay 8 diiba ciidankii dawladdu shaashay ugu gashadeen oo qabiilu gashadeen ayuu ka caroobay markii aan xagga geenay wuxuu noqday nin askari u ahaa Soomaaliland nin mushahar qaadan jiray nin darajo lagu siiyay kornayla nin aaminsan Soomaalilandnimada sidii aanu ka doonaynay markaanu ogaanay inaan nin u bisil ahayn nin maxay tahay ujeeddo leh ahayn nin qadiyad leh ahayn nin hadaf leh ahayn ayaanu markiiba ogaanay waxaanu markiiba gartay ninka inaanu ku khasaaray isna markiiba dhiil buu la galay nimankii reer garowga waxay ogaadeen nabad sugidooda ama secret service-koodii inta goor ee uu la hadlay ninka inay tahay in leedahay arrimaha gudaha iyo jaranka leedahay la baasto magaciisa kale ma aqaan dhaaray isku ma garanayo inuu la hadlo la xiriiray ayay ogaadeen ay soo saareen way nala hadleen waxay dhaadeen guddoomiyaha ururka iyagu wuxuu ahaa maxamed cabdilaahi ciise agaasimihii guud ee soomaaliya madaxdooyada noqday iyo aniga iyo waan ahayn guddida markaan arrintaa ogaanay ay noo soo sheegeen specially aniga waxaanu nidi dib noogu dhiga maanta waa la leenayaa eergaa baanu meel geysanaynaa aanu la hadlaynaa horta markaa siday ku kala duwayn maanta waa qabdiyad ummadeed iyadoo welibana ay dadku bislaadeen dadkii doorashada ku fakarayay ogaadeen inaan doorasho jirin inaan loo ogolayn awalba way ogaayeen cadaawadii inay ku jirto meesha la iska raacsanyay laakiin waxay qudareynayeen kursi inaanay maanta helayn nin bay ogaadeen kuwaasna waa soo go-een dadku markaa halkay taagnaayeen maanta way ka soo dhawaadeen shalay 199.9 deegaankaygu wuu iga soo horjeeday waa ka yar horreeyay way soo gaareen maanta sidaa aawadeed muddada dhowrka sannadooda dadku way isu soo wada gaadheen wax badan bay ogaadeen waanay bislaadeen maanta dhallinyaradii baa u bisil odayaashiina halkooday fadhiyayaan sidaa aawadeeda ku kala duwayn waxay ku kala duwayn labada qadiyadood niman kale kale hogaaminaya iyo ragga maanta buurta galay waa kala qadiyad dowladdu way shaqayn jirin military may ahayn darajo may lahayn mushahar may qaadan jirin macnaheedu rag beri hore ka dhaqaaqay ka tan
dalka Soomaaliland oo ay ragga maat meesha jooga iyo dhalinyaradu dulmiga awalba ka baxday ee dibada uga baxday ee meesha ka dhaxbaxday ee aan u shaqeynin askartii ka soo boosatay ciilka iyo labadee qabyaalada xerada dhexdeeda lagu baday ee lagu leenayay darajada laga qadiyay bishaarka laga jaray ee maxay ahaytay aan halka iska dhex fadhiyay ayaa maanta jooga sida aawadeed dhinac kastay tahayba 499 waa dad u diyaar u bislaaday inay isdhaafiyaan kan haddii kalena ay deegaankooda qabsadaan sidaasi ku kala duwayn wax isu dhowna maaha hallin buu ahaa laakiin maanta waa quruun dhan maamulkaanad ka garan doontaa dhowaan bilaabi doona ay ku dhawaaqidiisa maqri doontaa xagaag somaliland maamulkii la oran jiray wuxuu 32 sano qaybo beesha dhaxaa ka dhaadhicinayay in xad lasoo xirayo in mar xoriyad la helay in mar dal la ahaan jiray maantana waad u jeedaa meesha xaal marayo bal soomaali xasuusi sida xaal ahaa iyo meesha loo socdo maanta aya horta aan idiin sheego marka hore ninkii cabdiraxmaan maxamuud axmed cali la oran jiray abaha tacliinta walaal ahaayeen maxamuud axmed cali cabdiraxmaan tuur baa la oran jiray wuxuu ku yidhi waraan federaal qaadano waxaa arki doontaa mu dhowr iyo 20 sano ka bacdi waxaa ballan idinka qaadaya shalay 60 waa wada socoteen idinkoo 10 u soconaya iyo gobol gobol inaad tagtaan bbcda u duubatay aadisaba waa ku duubay waa laga diiday wuxuu waraani dowladdii soomaaliyeed halkan keensanno safaaradii keensanno adduunka o dhan halkan isku keenno aan degno aan xoolaysanno aan dalka soomaaliyeed halkan ka kontroolo marka dambena federalism qaadanno waa laga diiday garafkaa lagu dhuftay waa dushaa laga qabsaday qasabaal yaa lagu gooyay taas waxa ay kii dhaaftay kii labaad dagaal buu ahaa wuxuu ku yidhi intuu soo hortaagay war itiraaf ma jiro annaga historiga xigaal wooga calanka waxaanu ku qaadanaya dowladnimada waxaanu ku qaadanaya waxaan oo dhan inuu cabdilaahi ciise iskalaha wooga wuxuu war ma jiro itiraaf adduunkuna inama itiraaf may ku sigay unta ma soo qaadanaya inaan waayni adduunka dabadu inoo sii joodiyay waxna waan ogay lug waa madaxdoodii oo kuway dooranayeen saasay dhaheen siilaaye ninka baahir ciyaale esren baa dhigaha haysatay korneeladaasaa dhigaha haystay wuxuu ihi sidaa iigu dhibayna ciyaal baanu idinku haynaya markuu ka tegay siilaayo waxda ku xukumayay waxaan idiin sheegayaa inay raggani ogaayeen aqoonsiyaan jiraymin inaanay go-aynin way u sheegeen dadkooda hogaamiyaashoodu go-aan iyaguna waxay ku gaaray siilaayo inuu soomaaliya waxay ku lahaayeen ka gurto inuu xaraasho magacii soomaaliyeed ku xaraasho madaxweynayaashii soomaaliya inuu idhaaho noo saxeexa macdan hadday tahay iyo kalluun shirikadeed iyo badda iyo dekada airbotkii ugu dheeraa ee berbera noo saxeexa shirikadii baatroolka ee baadhanayay ee xidhanayay ee dilaaliinta ahaa inay kala qaataan oo u saxeexaan waxoo dhan soomaaliya soo saxeexday isaguna sidaasuu gaadhay marka hore ilaa kan maanta haysta waa sidoo kale waad ogeydeen sababa markuu farmaajo yidhi aan kugu wareejiyo keliya wuxuu ugu jabay dad waala baa meeshan joogdaa kaaga sii horeynaya ku gaadhigiisibuu galay uu dab fiiri calankii ka lusho yacni maca kuwa xukumaa way ogyihiin laakiin maxay gaadheen inay ka gurtaan reerahooda ka lacagaystaan dadkan maxaa haytay meesha ku xidhan ay adduunye ka samaystaan marka horeba waa sida laakiin dadkan ayaa waxay ugu sheekeeyaan si ay u haystaan meesha sidaa maanta maamul goboleed walba qoys nin hortaaganyo uu ka guranayo seeb waa isku mid ma jiro mar kasta wax aqoos laydhaha iyo dowladme dadkun baa laydiin sheegayay 22 sannadood cabdiraxmaan maxamuud axmed cali cismaan jaare ee jaar maxamed qaali ayaa nabaray oo noo sheegay annagoo dhalinyaro ah inaanay jiraynin waxaas laakiin ay raggani ka guranayaan islaamaha gooba dhulkaana xaraashanayaan iyo wixii dowladdii hore ka taqtay sida awadeed dadka sidan uma ogaa histori ahaanna uma oga dhabna uma oga dadkanna dhegtaa lagaga shubay been dowladda ingiriiska ayaana siisay xorriyad calan baa layna siiyey dowlad baynu ahayn 50 dowladood baa ina aqoonsaday innaga calanka geynay innaga dowladnimada geynay dowlad baynu ahayn ayaa dadkan lagu xiray reersool innaga ingiriis inagu wareejiyo mas-uulka ahayn oo ingiriis baa mas-uul inooga dhigay sidaa wada dhulka innaga mas-uulka ah ayaa caruurta laga daadiciyay beera oo zero ah calanka sii soomaaliyeed oo ha dowladdii daakhiliyadda lahayd ee history ahaan dib ugu noqon maayo iyo enta sunna 4 sannadood ee cabdilaahi ciise suray ee ka sunnaa maxay tahay fiisha guberna ee gobollada laga suray 1958 baa waqooyi ay keentay swl especially the greats groupkii loo jiray the greats ee swl ka go-ay ayaa joogay waqooyi calankan iyagaa ka taagay waa calankoodii 17 April ayaanu ugu nimid 7 nin soo diray si macalanka ula qaadano macalanka nabagu ogolaado cabdilaahi ciise iyo heshiiska midnimada wuxuu dhacay April 1960 ayuu dhacay
nobody knows alan kan ingiriiska maxuu nagu siiyay waan iga idin soo dhigay inay igaala khudbaday inay 5 May muxuu yiri maxaan san la nibe in Soomaaliya aan saano nabo ogolaado aanu la midowno walaalada iyo maxaa lagu siiyay waanu idin ogolaanay 1 July dhageyso YouTube 1 July ayaanu idin ogolayn inay walaaladiin la xoroodaan xornimana la siiyay iyo mid aanu doonanay iyo mid calan aanu qaadanay waa calan iyo eedka u sugnaa dowladdii Italiya ee la Soomaaliya Cabdillaahi Ciise gobernarka ka ahaa talyaaniguna sii tababareeyay UN wakiilka ka ahay simple waa tan rag way ogaayeen intaa waxaan kusoo koobayaa aasa history ahaan marka horeba ma jirin wax runa oo la doonayay madaxdooda rubina way u sheegtay intaasaan kusoo gaabinaya waayahay qaybii dambaan soo gaarnay wareysigeenna bal waxaad war naga siisaa xiriirka dhaqdhaqaaqa uu la leeyahay Puntland iyo SSC Khatmo hadday jiraan wax xiriir ah Puntland arrinka waa no comment so far laakiin SSC meel aan joogo kolleyba xiriirka iyagu kama maqna jabhadana waa dhegaysanayseen maanta xiriirka iyaga iyo talooyinka aanu siinaynay iyo xiriirka iyagu halku maraya meel aada u wanaagsan buu maraya marka horena kuwan baa dadka laysku kaayo oran jiro dee isku qabiil baanu ahayn dad kala maqan weligaya maanu ahayn kuwan baanu isku ahayn oo isku wada abtisan jiray reer uwan la yidhaahdo uwan marega waata ahayd waagii berigii gabayaa kusoo arooray annaga iyo reerka dhubaanta la yidhaahayo fatashini uwan baa laysku kaayo oran jiray iyo garxajiska sida awadeed weligeeba dad aanu wax wada leenahayba ahaayeen halkii un baan aanu ka wad 200 sano hortee beed heshiiska iyo nabadgelyadu uu dhacayna inaan xabad isu soo qaadan 220 sannadood weliinta xabad soo qaateen dagaal kama dhicin axdigii maalinta ayaa dhaar baa la kala galay SNMA iyo dee siyaasada iyo wixii la watay mooyaane sidaa wada dadkani marka horeba waa dad heshiis naga dhexeeyo dhiig naga dhexeeyo dhaqan naga dhexeeyo oo weligeeyo 500 oo sannadood xiriirka deegaanku naga dhexeeyo marka horeba dad la kala gura ma nihin ee SNM iyo hawlaheedii ayaa dadkan kala fogeeyay sidaa awadeed marka horeba dad kala guran ma nihin reerka garxaajis la yidhaahdo iyo xarti iyo absamaba waaye ugu dambeyn adoo aad mahadsan saan horay ugu bilaabay waxaa tahay taariikhiyahan dhaqanyaqaan beelyaqaan haddaba bal jiilka cusub u fasir macnaha calanka beesha oo ah libaax xataa haddii ay suurtagal tahay yaro dulmar dhaqanka soomaalida ee beelaha loo bixiyo magacyada duurjoogta bismillah horta magacyada duurjoogta cilmi bay ku fadhiyaan magacyada duurjoogta waxaa bixiyay raggii raahibka la odhan jiray amaba abwaanka la odhan jiray abwaanku waa raggii murtida iyo mahmahaha bixiyay dadku laakiin dadka heesaa sameeyay waxaasay abwaan u yaqaanaan waxaa jira qolo ka daraja hooseysay qaryaanis la odhan jiray qaryaano iyo hal abuurra ayaa jiray intaasoo daraja kala lahayd raggaa la odhan jiray abwaanka marka dambena u dalici jiray qaryaanka waxaa la u dalici jiray raahibka ayaa dadkan taaragtarada ay leeyihiin beelahaan ayay ku masaleen duurjoogta taaragtarada ay isaga dhow yihiin qaar waqooyiga waxa la yidhaahdaa dawaca la yidhaahdaa qaar waxa la yidhaahdaa daayeer baa la yidhaahdaa qolo dhidar baa la yidhaahdaa qolo lo' baa la yidhaahdaa kaaragtarka lo'da qolo libaax baa la yidhaahdaa qoladan garxajiska muddo dheer horteed baa gabaya lagu tiriyay libaax yacni uu ka sarriitaa libaaxu marku xitaa wax dilayo ama uu dagaalamayo wax badan buu xeeriyaa xeerar buu leeyahay waxaa jirta waxa la yidhaahdo inaad gabaygii sayidka maqashay mooyaane gar hunguri ah yacni waa dadkii ugu horreeyay cagabaro wax la yidhaahdo soo saaray ayaa gar hunguriya loogu bixiyay garbay hunguri ku qaataan macnaheedu labada qoftays ayaa hadday geel isku hayaan waa inay halhal bixiyaan amagarta loogu qaadayo hadday lacag tahay waa inay percentage bixiyaan dadkaasi markaa waa lagu kaloolayn jiray way isdaynayaan markaa way ka noqonayaan garta iyo waxay isku hayeen markaa xeerbeegtidaas si loogu sameeyo adduun si ay u joogaan halkaasoo mushaar u noqdaan shaqaale xeerbeegtidaasi u noqdaan waa dadkii sameeyey taariikh dheer bay dadkan garxaajis isku leeyihin runtii waa dad dadka soomaaliyeed u dhexeeyeen ahaayeen dad marka ay dee xaaladan lagu jiray ee primitifkii dadkii nomadska ahaa sidaa ingiriiska oo kale iyo adduunka taariikhda ay ku socotay dad marka ay dagaalka ay dagaalamayeen xeerar leh ku dagaalama xeerar maxay tahay heshiis leh waa dadka keliya ee maanta 18 ardaabaa la yidhaahdaa macnaheedu waa dadkii soomaali ugu horreeyey ee ardaaya sameeyey reerkii waxay sameeyeen kuwii faraha badnaa ayay qaar ka soo qaadayaan kuwii yaraabay u keerayaan magac baa loo wada bixinaya markaa markii hore 14 ardaabay ku bilaabato lagu bilaabay
afriya toban laga dhigay suldaad diiri muxuu u sameeyay si aanay u kala badanin oo magac isugu dilin qabiil waay kuwani badnaa kuwa kale u kasoo qaado kuwa kale u geeyay marka labadan waa isku qabiil oo isugu yin iskuma dili karaan markaa qabiil xoogna isuma sheegan karaan waa baalan iskii cadaaladii ugu horreysay soomaali reer sameeya ima kale 18 arbaabay ku abtirsadaan ciida kale oo iyaguna garxajisay 36 baa la isku yidhaahdaa ardaa baa la yidhaahdaa T36 macnaheedu soomaali wax leh oo sidaa laysugu geeyo si aan isu qabyaaladaynin oo kani kan loo geynayo kan kale uga fog maaha oo cadaaladaa sameeya sidaa aawadeed ayaa libaax loogu yeedhaa marka karakterka loogu yeedhay macnaheedu dad ka sariigta bay ahaayeen ceebta dad aan xigaalka ku fogaanin bay ahaayeen iyo dadka soomaaliyeed ku gardaroonin bay ahaayeen dad hadday dagaalamayaan xaraga dagaalama ayay ahaayeen walow soomaalidu baa dhaqanka wada lahayd laakiin waxay ku qaateen malaha iyagoo badnayn oo yar ayay yari grifgiriftoodu badnayn bala abaabulkoodu badnaa iyo go-aamadooda adkaayeen marka sidaa awadeed sidaasaa lagu kala bixiyay karakter kalena dawaco kuwa loo bixiyey dee karakterka dawacada waa taqaanaa khiyaamada iyo ma tagto itaal ma leh wax iskama celiso laakiin khiyaamo xaggan bay kaaga soo wareysa waa dii garab yaha waa idahaasi darku haddaa la yidhaahdaayo waaba dhidarku boqol neef buu mar wada dilayaa waa manaxa weeye marka maantaad ku arkaysaa karakter iyo idahaasi weeye waayah xasan cabdi caynaashe kun jeer mahadsanid waraysigani waa inoo bilow waxaa xigi doonaa waraysiyo badan oo ku saabsan taariikhdaada tan soomaalida dhaqanka soomaalida iyo taariikhda xoriyadda oo aada weliba dhowaan soo wada bug aad baan kaaga mahad celinaya waraysigaaga aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waa maadsantahay adigiyo dhegeysta mahadsanid